أنا جا عيدا كي جلال عبد الرشيد اسمه رابع ديرة يو أنا جا دون إن أنا كسر إن إسلام تودن كا كسر دوشي نما كا إسلام إن يصدق ده وجب عن ذلك إسسي هدي أي كبد حوايان وحي مارتي شو قاعد يجون بك مسؤول ذلك وما يدلن ملاها مت وحانو وبا غينا انت نبض غبان هذلك كبحان نساسانو هدي الله يدمو حواشي قراد عبد الرشيد الحمد لله الله قوليو الله قوليو وانو همبليينينا مالنتي حماتي رجع ايدون مرنتال ورنك وما عايحي مدو قاقا كان رابن وقاقا كينعن مدو قاقا كان رابن وقاقا كينعن تيسان حمير مارن gudahan gobolka sool ayaa nabdoon todobaadkan marka laga reebo isku dhacyo kooban oo dhexmaray ciidamada Soomaaliland iyo xoogga SSC laakiin dhinaca hawdka ayaa waxa ka aloosan colaad beeleed deegaanada lagu magacaabo goob xanan adibob iyo dhul meegaag colaadda labada beelood ayaa ku saleysan dhul taasi oo sababtay dhimashada dhaawac haatanna waxaa aaga goob xanan iyo dhul meegaag isku hor fadhiya ciidamo xoogan halka colaaddu ay ka dhacday oo ah aaga hor fadhi kana tirsan degmada Buuhoodle ayaa u dhaxaysa hor fadhi iyo deegaanka Galgal colaadda ayaa bilaabatay kadib markii beesha Qorilugud oo ka mid ah beelaha Soomaaliland ay weerar la beegsatay deegaan SSC dagaal beeleedka aaga hor fadhi ayaa la qiyaasayaa inuu dhabarjab hor leh ku yahay Soomaaliland maadaama beesha Qorilugud ee hadda dagaal beeleedku haysto ay yihiin ciidamada ugu badan ee ka dagaalamaya Goojacade iyo aaga Laascaanood sidaas darteed waxaa la qiyaasayaa in Soomaaliland aysan awood u lahayn in furin labaad ay ku furanto sababtana in ciidamada haatan ka dagaalamaya aaga Laascaanood ay u yaacaan dhinaca ay beesha colaadda cusub kaga furantay dhinaca SSC ayaan wax walwal ka jirin maadaama ay aagaasi joogaan ciidamo aad u xoogan oo deegaanku leeyahay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Qorilugud ayaa waray soo gaarsiiyeen odayaasha Buuhoodle ka codsaday in colaadda la joojiyo iyaguna ay nabad diyaar u yihiin waxaase loo sheegay in haddii ay nabad rabaan aanay gabi ahaanba wax dhul aysan kala hadli karin dhinaca Soomaaliland waxaa ka socda dhaqaaq ciidan kadib markii ciidamo xoog leh oo ka tirsan xoogga SSC ay dhinaca waqooyi ka soo fariisteen ciidamada Soomaaliland ciidanka SSC oo ah mid aad u xoogan ayaa qorsheynaya sida culimada ciidamada aqoonta u leh dal jira u sheegeen in gabi ahaanba ay gooyaan sahayda ciidamada Soomaaliland uga imaanaysay Burco iyo Hargeysa sidaasi darteed ciidamada Soomaaliland oo walwal ka qaba qorshaha cusub ee SSC meelaha ay filayaan in laga go'doomin karo iyagoo dhinaca Goojacade ka soo daabulaya ciidamo geenayana wadada dheer ee aadda dhanka Burco xeeldheerayaasha kaartooyinka ciidamada oo dalka la xiriirta ayaa qiyaasaya in Soomaaliland aysan awood u lahayn inay daboosho masaafo saas u dheer oo ay haddana u dheer tahay dhinaca hawdka oo kumanaan ciidan oo SSC ah ay kulaalayaan Garaad Jaamac maxaa u muuqday Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa talaadadii 11kii Luulyo 2023 hadal lama filaan ah kaga dhawaaqay magaalada Nairobi ee dalka Kenya asagoo madaxda dowladda federaalka dhaleeceyn dusha uga tuuray kuna eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh inuu garab iyo gaashaan u noqday gooni goosadka Soomaaliland haddaba maxaa sababay in Garaad Jaamac uu eed intaas leeg dusha ugu rido madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa dalshir ayaa dabagal iyo baaritaan dheer ka bacdi waxaa u suurtooday inay wax ka ogaato eedaha dul hoganaya
مدحوين حسن شيخ إذا حسنا وحا أقدرا وفدقي استمادة إساسي خاتمو إتقي مقالة موضيشو مدانا كسبنا كل ما دورانا ليش مدحوين حسن شيخ إيا رئيس وزارة حمسة عبد بره نتيجة دي إيا بلميه الإسلام هلدقي وحاي نقطين هل بعال لغول السيد أو إلا هدا آن مننا لغفلين sababta madaxda qameedka SSC aanay cidna ula wadaagin wixii dhexmaray madaxweynaha iyo iyaga qiyaasteeduna noqotay inay ogaayeen in madaxweynuhu waxba ka fulin doonin balanqaadkiisa madaxweyne Hassan Sheikh wuxuu ismada SSC ka codsaday inay aqbalaan martiqaad uu ka wado madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geelle waa sadiideen ismadu mar kale ayuu Hassan Sheikh wuxuu ismada u soo diray xilbanaan ka socda dawladda Djibouti balse mar kale ismadu way diideen madaxweyne Hassan Sheikh ayaa qorshe kale kula soo laabtay ismada SSC isagoo yiri waxaan heshiisiinayaa ismada iyo madaxweyne Muuse Biixi mid ka mid ah ismada SSC ayaa madaxweyne Hassan Sheikh ugu jawaabay madaxweyne aan idin dhexdhexaadino adiga iyo Cali Dheeraha Shabaab madaxweyne Hassan Sheikh oo arintaas la aan fariiray ayaa ku jawaabay maxaad ula jeedaa hadalkaas isla islaanku su'aasha weydiiyey madaxweyne Hassan Sheikh ayaa si degan ugu jawaabay una sheegay heshiiska Muuse Biixi iyo kan Cali Dheere waa isku mid madaxweyne madaxweyne Hassan Sheikh ayaa hortaagan fulinta qaraarada golaha amniga ee qaramada midoobay asagoo xujo uga dhigay inuu ku hawlan yahay xalinta dagaalka uuna ka warsugayo warbixinta dadaalka odayaal dhaqameedka koonfurta oo bishii afraad Hargeysa fadhiya madaxweyne Hassan Sheikh oo aan wali ku qancin natiijo la'aanta hagardaamooyinka uu la beeganayo SSC Khatumo ayaa xamar ka soo diray wafdi hoggaaminayo Senator Tima Cadde gudoomiye ku xigeenka aqalka sare ayna ka mid ahaayeen Senator Gaagaab iyo xildhibaan Cali Xoosh si ay xiisad uga dhex abuuraan Puntland iyo SSC xiisad abuurka Puntland iyo SSC ayuu madaxweynuhu qorsheeyay si uu Muuse Biixi u helo fursad uu kaga soo kabto culayska daran oo ka soo wajahay guda iyo dibadda xaymiska Senator Tima Cadde ka sokow culayska dibadda ee soo wajahay Muuse Biixi waxa ugu daran kan qaraarada golaha amniga ee qaramada midoobay ee isdaba jooga ahaa kuna saabsan jarimooyinka ka dhacay magaalada Lascaano kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku noqotay isbaara hortaala tallaabo kasta oo golaha amniga qaadi lahaana ay lagama maarmaan u noqotay ogolaanshaha madaxweyne Hassan Sheikh si uu madaxweyne Hassan Sheikh uga fursado fiirada golaha amniga wuxuu xujo uga dhigay oday dhaqameedka koonfurta oo xal warkiisa daaye Hargeysa bishii afraad fadhiya kaas oo hadda ismada SSC u arkeen inuu ahaa hagardaamo aysan filanayn laakiin kaasi oo dusha sare uga muuqda dadaal si ah dadaal uusan madaxweynuhu daacad ka ahayn Hassan Sheikh oo soo diray madax dhaqameedka maqraatina uga dhigay danayaasha Soomaalida iyo qaramada midoobay ayaa hadda qorshihiisu u muuqdaa hagardaamo la isla ogaa oo waqti dheeraysi ah iyadoo odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya imaanshahoodii Lascaanood kadib ay maxasta dhigteen magaalada Hargeysa bishii afraadna haatan ay u bilaabatay hadalka garaad jaamac garaad Cali iyo fashilintiisii qorshaha madaxweyne Hassan Sheikh wuxuu si sahlan bannaanka u soo dhigay xiriirka madaxweynaha Muuse Biixi iyo kan odayaasha dhaqanka ee haatan Hargeysa jooga odayaasha oo bishii afraad Hargeysa fadhiya ayaa hal mar maalin kadib hadalkii garaadka la kulmay Muuse Biixi soona bandhigay sawirro kulanka ismada SSC Khatumo oo haatan ka aamin baxay fila Soomaaliya waxaa hor yaalla laba qorshe waa tan koowaad isku tashi aan cidna isku halayn oo sida jeetaha Iran ay ka marmaan xamar iyo wixii ku abtirsadaba inta laga helayo maamul Soomaalinimada dhabka waa tan labaad SSC Khatumo oo sii xoojisa dhismaha ciidan awood u leh oo suga amaanka dhammaan dhulka SSC degdegna deegaanada uga saara maamulka Soomaaliland Maxamed Lakiman warbaahinta dalka.